Muddo 30 sano kadib ayaa si rasmi ah dib loo furay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsad-siinta xirfadlayaasha. Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa daboolka ka qaaday 30 sano kadib daahfurka iyo fursadda ku geedaaman barnaamijkani. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado diyaaraddii hore ee uu sheegay ee Muuri uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday, diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register gareyso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha injineerada, bilotyada, civil aviation, dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada, intaba in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka. Bishii Juun 2018, waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12 bisha 2, 2021 waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Diiwaangelinta diyaaradaha muhiimadda ay u leedahay bulshada marka laga yimaado waxay si gaar ah fursad ay ugu tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha soo iibsaday ama kiraysan jiray oo ay ku adkeed in ay helaan meel ay ka diiwaan gashtaan. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qof u sameeya. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta waddankoodii hooyo iyaga oo jooga ayay registration-koodii ka helayaan. Ruqsad siinta xirfadlayaasha ahamiyadda ay u leedahay waxaa mar kale iftiiminaya Wasiir Omar. In xirfadlayaasha injineerada, bilotyada, civil aviation, dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada, intaba in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka. Bilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalay ayay helayaan. 2017, mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynaya Somali Airlines, waxa ugu horreeyay weydiiyeen waxay goormuu soo noqon doonaa 6 Oscar. Maanta taagannahay 6 Oscar uu soo laabtay. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.